mida kale dadka inta badanwa isweydiiyan magaca macalinuur agukayimid maaamlnrmmaaintbadandmarkilasamaynayo dadk waayubadnay a bada darioyin qof mauul amba qof culamadiin ambqof oday amba qof osaasa mark ay dhimato gobolka banaadir lagasoo qaadayo dadka waxay soo mari jireen mawlca macalinuur waaa ku diyaarsanaxir reer macalinuur nabadoono iyo xubno kamid ah qoyska maxamuud cali waasuge ayaa sheegay in weerar lagu yahay dhul u leeyahay maxamuud cali waasuge oah meel dadka lagu xabaalo oo ku yaala tradisho deegaanka garesbaaley ee duleedka muqdisho waxa ay sheegeen in aysar raali ka ahayn in la faago qabuuraha ku yaala dhulka maxamuud cali waasuge iyaga oo tilmaamay inay jiraan dad doonaya in dhulkaasi ay boobaan cabdulqaadir oo ah wiil uu dhalay maxamuud cali waasuge oo faahfaahin ka bixinaya dhulkaasi ayaa sheegay in qabuuraha maxamuud cali waasuge sanado ka hor ay weerar ku soo qaadeen dad sheeganaya y ay ka dhalatauhrshalabada kun labaatan iyo labada bishii lab iyo tobanaad ayaa waxaa bilowday dad sheegayo inay qabuuradan idaacado iyo la yimideen oo sheeganayo saraakiilnimo iyo rafaad sheeganayo meesha waxaa ka dhacay dhibaatooyin badan iyo shaqaaqooyin reer mucali nuur ilmo macalli nuur ayaa horkacayay halkaas waxay ku galeen dhiig ay heer maxamuud cali ay kula soo duuleen taqriiban markii dambe odyaal dhaqameedya ayaa garti galay garti iyadoo gebagaboy ay joogto ayna logu kala dhammaanin ayay waxay usoo laabteen haddana mar labaad ay uga wataan guddoomiyihii gobolka banaadir guddoomiyaha gobolka banaadir waa duqi magaalada muqdisho markii labo qof ay is-haysato oo inaad kala saarto aada rabto hal qof oo kamid a inta soo wadato inaad inta wixii u xogmaysa aada u fuliso شرع الإسلام ما قبيو كودش بناء على دتك كود أخمانا استمع الآن قضايا تستورج الدولة دنا كم تعلو إن حال شخص أنت له صورك أو حلاه حكمية علم هنا دقة قبل كبنادر يوسف حسين مداري متى كان أنت بدن رئيس سويديان ما جعان النور حقوق يم على جعان مع النور ماشى محاكينا أنت بنا رئيس ويديان مركي أصل سمينا دتك أنت بدن طريقين

ceel daarshe ayaa dhankiisa sheegay in aan la aqbali karin in la isku dayo in la faago qubuuraha maxamuud cali waasuge iyadoo ujeeddadu tahay in la boobo dhulkan waxaan nasiib daro u arkaa meesha uu xudogaalka ka ahaayo oo soodinta la weydii lahaayoy inuu inta reer maxamuud cali ka qaado reer macalin nuuran dhulkan u wakiilanayaa inay ii dhisaan uu derbi ku xiraan inuu yiraahdo aaday nasiib daro u tahay waxaan isleeyahay guddoomiyaha carabkaa ka dafay ee uma uusaddan lahayn sidai anigaba aysan igu ekayn xuseen jimcaale goofkiisa reer maxamud cali waasugaa wakiil iiga ah sida inaan ihaa aysan suuragalka iigu ahayn ayaan is leeyahay waa carabka ka dafay carabka tuug weye gudoomiyuu inuu dib u saxo waa rajaynaa insha allah waxaan leeyahay dadka ahalka aan nahay ee reer macalin nuur macallinkeenni sharafta lahaa taqiga ahaa waxgaradka ahaa inuu dadka axbaabta ilaahieya ka mid yahay aan aaminsanayn waa maxaaji beytullaahi yaa xadaayo xoolo ow lahayno wudi in reer macalin nuur macalinku wax uusan ku taxalluqin usan milku u yeelan oysan dhaxal ugu imaan inay ayago haddeer milku u sheegtaan xaashaalilaahi suuragal maahan isleeyahay qaar ka mid ah nabadoonada reerka iskale dhulka ee maxamuud cali waasugey ayaa dhankooda adkeeyey in aan lagu xadgudbin dhulka uu leeyahay maxamuud cali waa sugay oo sagaashan sano jir ah meeshan waa qaboo inta ilaahay uga talagalay qaburay noqon doonta otainta qof laga bixinayanama jirto qof lasoo gshama qodobwaa qodobkaas qodobka kaleetdu waxaa layidhi walaalkaa hadu gardarayanhl hadii laga gardarayan adaka maqan yahayaiisaaba la raadin haduu jidaran yaha maxaa loogu hilinahal gacanta ka qabo waad gar daran tahahe waahilo intaas waxaan u sheegaa ahalka reer macalin nuur la dhashay iyo ilmo macalin nuur hadday jidaran yihiin inay qabtaan hadday a ka maqan yahana waxa ay wax kuleeyihiin dadka noosoo doona dadkan angu qaraabadayaanln haday iyagu jidara yhii waaabanana hadii xaq ay ka maqya inaa xaqooda u raadinan xaqaan ulena marka intaas waa ka reer macali nurow reer macalin nrow ilaha ka cabsadha macalinku macalinkeen ahay waalid noo ahay waxwalba noo ahay magaciisu adunyada waa ku dheeray khyaamana ilahdikiswaaa rjayn inu ku wanaagsanaad isha alahu taalat dueysaa midn hadodhintay io ad hadaba marka reer maali nrow

ada waxaan leenahaa heer macalin nuur dhulkaan ha iska dhaafaano dhulkaan ha iska dhaafaano shalay dad ku dhaawaceen ay ku dhibaateeyeen cidu kama hadlan cid uma aanayn maanta kabacdina ka istaagay inaan ka codsahayna a dhibaato kale meesha aysan keyn waxaan leeyahay maamulka gobolka barandir dhul dhul dad la siihaayo oo dad laga qaadayo shasi inta laga qaada shaksi laga siihaayo horta weli uma ark heer macali nuur hadii dhul ka maqanaay meeshuu uga maqan yahay ha ka doontaan dhulka heer waa suga kama maqno ayagu ma leh aabahood dhaxal u ma lahayn ayagu lacag kuma gadan inta dhul lagu lahaado midna kuma leh dhulkan oo ah qubuuro ku yaala duleedka muqdisho ayaa ka kooban sida la sheegay qayb dhaxal ah oo uu aabahiis ka dhaxlay maxamuud cali waasuge iyo qayb kale oo isaga uu qaatay islamarkaana u ogolaaday in dadka dhinta lagu aaso riamed muusetvgaabell De show. Eu...